duhur wanaagsan ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idin hayso idaacadda kulmiye. Qarax sababay dhimashada dhaawac oo ka dhacay maqaaxi ku taala deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadlay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Muqdisho kaasoo lagu dhaawacay toddobaad ka hor. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay go'aankii shalay golaha wasiirada ay ka gaareen jabhadda ONLF. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Galmudug oo xukun ku riday askari dil ka geystay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Dib u dhacna wuxuu ku yimid doorashadii kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu waday inay berri ka dhacdo magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Militariga Itoobiya oo sheegay inay gudaha u geli doonaan saacadaha soo socda magaalada Makhalla oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan jabhada TPLF. Madaxweynihii dalka Burkina Faso oo la xiray. Iyo Ingiriiska oo bilaabay inuu shaqaalihiisa iyo diblomaasiyiinta kala baxo waddanka Ukraine. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 24-ka bisha koowaad ee Janaari sanadka 2022. Warka kulmiyaha xasi wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaali Yuusuf iyo Xuseen Cabdulla Maxamed Cali Ibraahin Cabdullaahi Suxaifa ayaa warkeena maanta soo saaray. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadan maqasheen oo dhammaystiran. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ku jira isbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay weerarkii uu ka badbaaday oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho kaasoo dhaawac ka soo gaaray, isagoo sidoo kale ka qayb galay dood ka socotay barta Twitterka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa markii ugu horeysay tan iyo dhaawaciisa ka hadlay xaaladdiisa caafimaad. Master Macalimow oo ka qayb galay xalay dood ka socotay Twitterka ayaa waxuu bulshada Soomaaliyeed u faahfaahiyay xaaladdiisa caafimaad halka ay marayso. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay inuu geli doono qaliin, isagoona sidoo kale sheegay in laga saaray dhammaan wixii firir ahaa oo ku jira jirkiisa. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inuu ka jabay lug iyo gacan, laakiin dhaqaatiirta ay ku tacaalayso xaaladdiisa caafimaad oo marba marka ka dambeysa soo hagaagayso. Yaani alxamdulilah aad aan u fiicanahay isbitaalki aan ku jiraa, de maadaama aan maaragtay sariir iska saaranaha waxaan isiri xaaladeedu aad u wanaagsan tahay, dhammaantiin baad isalaamaya. Xaaladeeda maalin maalinta ka dambeysa soo hagaagaysaa, sidaa la socotaarna gacan iyo lug ayaa maaragtay iga jaban. Intii kale dhaawacyada yaryarka ee firiradii waa laga saaray. Hadda waxaa la ii diyaarinayaa maaragtay howlihii kale ee qalliimadii iyo waxaas. Marka xaalkeygu aada u wanaagsan yahay marka la fiiriyo dhaqaatiirtu sida ay sheegeen, xaaladeeda maaragtay aada u sarreysa. Marka insha allah waxaan rajaynayaa inuu dhammaan ilaahay uu noo dhammaystiro. Marka aadan idin salaamay, xaaladeedu aada u wanaagsan tahay. Qof qalbi wanaagsano idin dhageysanaya oo maaragtay maskaxdiisu taabtaha wax kaalaysanaan lahayn aan nahay. Maxamed Ibraahim Macalimow waxuu dhaawac ka soo gaaray qarax lagula bartilmaameysaday magaalada Muqdisho, kaasi oo isku qarxiyay qof nafti haliga. Qarax sababay dhimashada dhaawac ayaa ka dhacay maqaaxi ku taala deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo keenan uga soo warama Shabeellada Dhexe ayaa soo diray warka. Faafanadan laga helayo qarax miino oo ka dhacay deegaanka Qalimow goob maqaaxi oo ku taala halkaasoo ay fadhiyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Khasaare dhimashada dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay qaraxaasi miino oo la geliyey goobta maqaaxida ay fadhiyeen ciidamada. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo weynadii maqaaxida lahayd ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen. Ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada dowladdana ay ku dhaawacmeen, sida idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen dadka ku dhaqan deegaanka Qalimow. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaanka Qalimow ayaa ilaa haatan faahfaahin rasmi ah ka bixin weerarkaasi miino oo ay lala beegsaday ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa maqaaxi ku taala deegaanka Qalimow. Undooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dhowaanayeed markii weerar ay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Qalimow ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo khasaare dhimashay iyo dhaawac uu ka dhashay. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
iyadoo shalay xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay go'aan ka gaareen arrinta ku aadan jabaada ONLF iyo DBC Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax kaasi uu burinayo go'aan kale oo 2017 ee gaareen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho qaarkood. Wariyaha Hanad Maxamed Nuur ayaa mikrofoonka idaacadda la dhaxmaray. وفي عيها بكاسوني وتنبوها ودفو الصوت دقالمي إستو حسبي فارسد صدبية صدباتك رجي ودقال فوضك اللي بامهان مركا مير بالاقا نعوين أرقي حسال وشاك ما بيهب بان فريه ودقا نكاسو آدو وهرقب ودقا عطاه هذيك قادين أرقي حسين ما ديوها أوكي دولة دي أنقاني بارلمان باو احنا بجرية وحنا أقول هذا حكومة دو حبي عرسة عشان ديه بي كنتي قلب داقا حليبيس تيسي واسح iyo onayna fiina argagixisa tahay bay tiri baarlamaankii ba buriyay ee haddeer qoladaan baarlamaankii bay dambi ka galeen waa in xal la siiyo sababtu waxa weey shalay baarlamaan ba buriyay xukuumadu waxba ay curisaa waxa soo haray qalbiga waxni Soomaaliyeed weey oo dagaalyahan waa kumaan kun ba ku dhintay dagaalkii halganka ahaa uu ku jiray kumaan kunna waa lagu xira oo meel ay xataa qaar la geeyaan la ogeyn Tigray ba waxa sameeyneysay Soomaalida Jamhuuriyadna way ku sameeyneysay Soomaalida Galbeedna way ku sameeyneysay labadiiba waa laga xoreeyay Tigray ayada hadda argagixisa wallahi waa ku soo dhabiyaa aad u soo dhabiyaa ee Mr. Roble wax badan oo suubiyay waa nin aqyaar oo sharaf leh waa nin oo macquul oo dowladna la dhisrarabo waa nin oo hadda fil Soomaali ku jiro farmaajo laay waa ka fiican yahay Cabdiga argagixisa maahan qaar kamida dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayay ahaayeen oo keenay la hadlay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa xukun ku riday askari dilka geystay magaalada Dhuuse Mareeb ee xarunta maamulka Galmudug Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray Durinta labada iskala meeshan qoro lagu barabeeyay jooga leeyay qabarobaysaa u dhahay askarigaana waa naga soo gacay iyarkii qoraga waa barabeeyaysaa dhahay soo aaday markuu soo aaday askarigaanu habada baasa iyo waxaan maqlay askarigaan oo dhulka ku sii dhacay ninkaan oo madaxa ka duubaayo waa la mad qoraa dul saaray waa la soo diiday maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa maanta u fariisatay garmaalka dacwada ciqaabeed dil ah oo ku eedaysanaa dabla xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed wuxuu taagan oo ka tirsan guutada 18aad ururka lixaad ee gorgor kun eedaysan dil duuleedka xerada gorgor ee duuleedka Dhuuse Mareeb lagu geystay goor casir liiq ah 16kii bisha la yitnaad ee sanadkii tagay 2022 Allaahu naxariistay ee kaas dabla xoogga dalka Nuruddin Diiq Maxamed oo lixaadaasi ka tirsanaa daafurka fadhigan maxkamadda ayaa gudoomiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug gaashan la dhexay Cabdullaahi Abukar Xasan weediyo eedaysanaha jawaabtiis la xiriirta eeda xafiiska xirranta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug waxaa lagu eedeeyaa marxuum Nuruddin Diiq Maxamed in aad xadad ku dhifay isaga oo kaala tirsanay ururka gargo saddex jawaabood midood ayaa ku furay eedaas la igu eedeeyay oo ah dilka waan galay ma gelin doodan ka qaba Baraakiiskan oo soo bandhigay xogo u arruyay xafiiskooda ayaa cadeeyay in ficilada uu eedaysanaha ku kacay dhacdan dilka ah ay yihiin kuwa cadeynaya in dilkan uu si ilo kaca u geystay si kasana u dilay waxa ku cadeynaysa goobtii uu shaqada ka hayay oo ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale qalabkii uu lahayd oo ku tuuramay cidla maxuu la fakaday haduu shaqiisa geystay waxa kale oo cadeeyay marqaatiyasha in uu markii ay wada hadleen uu aaday waa kala cadeeyay oo qaraalkiisa kamid ah inuu 4 tilaabo u jiray marxuumka markuu geeriyooday xeerariyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug gaashaan la saaray Cabdullaahi Abukar Muuse Kayse ayaa isna fadhiga maxkamadda koor aqriyay eeda loo haysto dabla xoga Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed oo xoo taagan asaguna ka dalbaday in la mariyo ciqaab u dhiganta dambiga lagu soo eedeeyay intaas waxa cadeynaya markii iyo qaraalka eedaysanaha uu ka qortay maxkamadda horteeda ayuu ciid qasbin ee jujubid uu soo jeedo oo maskaxdiisa jirkiisa uu fiifiyo yahay in marxuumka dhintay Allah uu naxariistay gacantiisa uu ku baxay oo gacantiisa uu ku tagay sababtoo ahna markii wax laga weydiiyey wuxuu yiri ani asi waxa isku jira saddex tilaabo qoriga xabada ka dhacayna keygu ahaa barabada xabada ugu dambeysana ishaas kaga dhacday goonkeeda oo safka hoostiisa ah waxa ka baxday jagada sida aad ku arkaysaan sawirka marxuumka qareenada difaaca iyo eedaysanaha oo dhankooda dooda qaatay ayaa ku adkaystay in marqaatiyasha midkoodna uusan si cad u arkin sidoo falka u dhacay
iyo waraaqda laga qoray eedaysanaha aan midkoodna loo cusub kareen in uu sameeyay qiraalka ah in dilkan uu isagu u geystay. Innamaa tajibu mawjibu alqisaasi biiqraarin aw bicadlayni, labadaasay ku sugnaanaysa, ama qiraal oo ah aniga dilay kasaana u dilay qiraal saas u dhigan. Qiraalka naloo akhrinayay waa wada maqlaynay, qiraal saas sheegayo ma ahayn. Gunaanadka garmaalkan ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmada ugaashana dhexe Cabdullaah Abukar Xasan soo xiray fadhiga maxkamadda, wuxuuna ku dhawaaqay xukunka maxkamaddu oo ay go'aamisay in dabla xoogga Cabdiraxmaan Cabdullaah Axmed Tooxo taagana yahay dambiilaha galay dambiga dilka ah ee lagu soo eedeeyay laguna xukumay 15 sano xabsi ciidan ah iyo 100 halaad oo ah magta marxuumka u dilay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmi, Cadaado. Way markana waxaan eegaynaa Puntland. Sida ay xaqiijeen xubno ka mid ah guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Puntland, waxaa dib loo dhigay kuraasta doorashada xubno ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo birri lagu wadeeyay inay ka dhacdo magaalada Garoow ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaana la filayaa in doorashadan la qabto dhamaadka toddobaadkan. 4 kursi ee dib loo dhigay ayaa waxaa ku tartamaya dhowr murashax oo u badnaa xubno wasiir ah oo qaarkood ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka mid ah wasiir dowladaha wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland Xirsi Gaani oo ka soo geli lahaa deegaanka reer Puntland ee gobolka Nugaal. Sidoo kale wasiirka qorsheynta Puntland Cabdi Faarax Xange ayaa qayb ka ahaa murashaxiintii kuraastaasi birri u tartami lahayd. Wasiir dowladaha shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland Firdowse Cigaal ayaa sidoo kale qayb ka ah. Puntland waxaa lagu eedeynayaa musuqmaasuq heerkiisu sarreeyo oo dhinaca doorashada ah, iyadoo isa soo tarayaan qeyladhaan xoog leh oo ka imaanaysa qaar ka mid a murashaxiintii doorashada ka qaybgashay. Iminkana jigjiga, militariga Itoobiya ayaa sheegay inay gudaha u geli doonaan magaalada Maqeele oo ay ku sugan yihiin dagaalmayaal ka tirsan TPLF. Cabdixamiid Gamacdiid oo Kenan uga soo warrama jigjiga ayaa warkan soo diray. Militariga Itoobiya ayaa qorsheynaya inay gudaha u galaan caasimadda gobolka Tigray ee Maqale ayna ka takhallusaan eeleyriga xogaga TPLF, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan militariga. Xilliga socdaan dadaalladu milmaasiyeed ee lagu soo afjaray colaadda waqooyiga dalkan ayaa kusoo beegmaysa arrintani. Dalka Geeska Afrika ku yaala Itoobiya ayaa muddo ka badan 1 sano waxaa ka socday dagaalo, iyadoo ciidamada federaalka iyo xulafadoodu ay la dagaalamayaan ciidamada daacad u ah xisbiga TPLF oo ah xisbi siyaasadeed oo ka taliya gobolka Tigray. Tiri ku-xigeenka ciidamada difaaca Itoobiya General Abasa Tabasa oo wareysi siinayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegay inay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Tigray waa qayb ka mid ah Itoobiya, mana jirto awood naga celinaysa inaan galno, waanu geli doonaa, cadowgana waan ka saaraynaa, ayuu yidhi jarnaalka. Waxa uu sheegay inay isku diyaarinayeen sidii ay gabi ahaanba meesha uga saari lahaayeen cudud militari ee TPLF, isagoo intaasi dhaciyay inaysan gorgortan geli doonin. Afhayeenka kooxda TPLF Katajirada ayaa sheegay, asagoo markaasi u warramayay wakaaladda wararka ee Reuters, in ay markaani diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid walba soo weerarta. Toddobaadkan laba dibilbaasi oo Maraykanka ayaa u duulay Addis Ababa si ay u riixaan xabad joojinta, iyagoo isku dayaya inay dhisaan calaamado muujinaya kalsoonida xiriir dhex mara TPLF iyo dowladda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale khadka telefoon kula hadlay Abiy Axmed, islamarkaana doonayay in xal laga gaaro colaadda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antony Guterres iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay ayaa walaac ka muujiyay dimuqraadiyadda la doonayo in laga hirgeliyo Itoobiya iyo sida ay u hirgeli laadahay. Sidoo kale duqeymaha cirka ayaa walaac ka muujiyeen ayaa markaas Itoobiya ku eedeeyay inay duqeynayaan shacab. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu doonayo inuu soo afjaro nidaamka federaalka ee ku salaysan qoomiyadaha, halka Abiy uu sheegay in TPLF ay doonayso inay la wareegto awoodda qaran ee hore u haysay. Cabdixakiin Gamacdiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, xarunteeda dhexe ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helay dalka Burkina Faso ayaa sheegayay in ciidamada dalkaas ay xireen madaxweynaha dalkaasi oo lagu magacaabo Roch Kabore kadib markii ciidamadu la wareegeen talada waddankaas. Warbaahinta ayaa sheegaysa in saraakiisha ciidamadu sheegeen in la xiray madaxweynihii waddanka xabsina la dhigay. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Kabore lagu xiray xero ciidan oo ku taala magaalada caasimadda ah ee la yiraahdo Waagadugo. Goob joogayaal ayaa warbaahinta caalamka u sheegay in xarunta warbaahinta dowladda ay la wareegeen ciidamo militariya kuwaasoo xiray waddooyinka xarunta soo gala. Boqolaal qof oo taageersan ciidamada iyo weliba xariga madaxweynaha dalkaas ayaa waddooyinka waaweyn isugu soo baxay kuwaasoo dab qabad siiyey xarunta xisbiga madaxweynaha. Ilaa iyo xalay rasaas ayaa laga maqlay agagaarka xarunta madaxtooyada ee dalka Burkina Faso.
ugu dambeeyna dawladda Britain ayaa bilaawday inay shaqaaleeda kala baxdo caasimadda dalka Ukraine ee Kiev xilli ay jirto cabsi ka taagan in Ruushka uu weerar ku qaadi karo Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa sheegtay in kastoo aysan jirin wax cabsi ah oo xilligan taagan, haddana ay bilaabeen inay dhimaan shaqaalahooda iyo diblomaasiyiintooda ka jooga Ukraine. Warka wasaaradda ka soo baxay ayaa lagu sheegay in shaqaalaha laga maarmo ee ku sugan Ukraine dib loogu celin doono magaalada London ee xarunta dalka Britain, waxaana arrintan ay timi saacado kadib markii Mareykanka isagana uu sheegay in qaar ka mid a shaqaalihiisa safaaradda uu ku leeyahay dalka Ukraine uu dib ugu celin doono Mareykanka kadib markii uu sheegay inay jirto khatar ah in mar kasta Ruushka uu soo weerari karo waddanka Ukraine. guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdisho idinkaga imaanaya maanta waa naga intaa.